aaladba ay u dhammaystiran tahay, laakiin mararka qaarkood ay dhici karto inaanu isagu ahayn mid u jooga ama fulinayo waajibaadka iyo amaawirta dowladeed ee xagga ciidanka iyo qaadashada amrada saraakiisha marka ay howlgal ciidan ay jiraan. Maaha wax aynu oran karayno oo wax nagu cusub, laakiin waxayna soo mareen muddooyin aada u badan oo aynu maantii wada aragnay. Waa intiinu ogaa dagaaladii kala dambeeyey.